madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo guddoomiyaalka baarlamaanka federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada soomaaliya madaxweynayaasha hore ra-iisul wasaarayaasha hore guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee hore dadkii inta imaanayo dhan guddoomiyaalka baarlamaanka waa ka tegaayeen marka waxay ii muuqatay inaysan culays ku haynin oo aysan u tirsanayn oo cidda ay ku hartay annaguna ay tahay marka guddoomiyaalkii hore ee baarlamaanka golaha wasiirada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada beesha caalamka shacabka inta ka soo qayb galay munaasabaddan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdu salaam runtii munaasabaddan iyo farxaddan galabta aan inta isugu nimid oo shirkii muddada soo socday looga guungaaray loogana guul gaaray inaan maanta qayb ka ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd kommunikeegii uu noo akhriyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxa la soo maray waxay ahaayeen wax muddo dheer soo socday oo looga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii caadada ahayd isbeddelkii doorashadii la yaqaanay oo waqtigeeda ku dhici jirtay say ku dhici lahayd. Shirar badan iyo talooyin badan iyo isu soo jiijiid badan iyo isu tanaasul badan kadib waxaa Ilaahay nagu guuleeyey maanta wixii lasoo maray waa lasoo maray. Maanta inaan gabagabadii iyo gunaanadkii aan joogno adinka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamkana ay markhaati ka yihiin, annagana nagala rabo heshiiskii aan galnay inuusan mar dambena dib u soo noqonin sidii loogu heshiiyeyna uu u fula haddii Ilaahay yiraahdo. Annaga haddaan nahay isteediyada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalkaba si qalbi fiicnaan ah wanaag ku jiro, Soomaalinimo ku jiro, turitaan ku jiro, tanaasul ku jiro, ka warqab iyo uturis shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto, yaan waxaan u qaadanay mowqifkan hadda aan soo saarnay oo aan u arkaynay kan ugu habboon oo maanta dalka Soomaaliya uu doorasho ku geli karo oo ahaa kii lagu soo heshiiyey sidii loo furin lahaa. Waxaan idin ka ballan qaadaynaa oon dadka Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadaynaa heshiiskii inta aan ku gaarnay in sida uu yahay aan u fulin doono, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay qayb ka noqon doonaan, nin kasta oo Soomaali ahna uu heli doono cadaaladda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta uu ku qanci karo. Kan la dooranayo iyo kan wax dooranayoba uu cadaalad iyo amniba uu heli doonaan ka shaqayn doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan suuragelintiisa iyo isukeenistiisa. Intaa ayaan u mahadcelinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.